مدحوين موسى بيحي او توتو وطا يوفدي وهو جامينيو او قرشة دقال او امانا يا سعادة هنا سوء ادن اوك اوك او لغو اركي عيدا مو دلايا ده كوبو ده او سمالي لان اي صوتو برتي والله وبالله وطلاه قوة ايدان وليجين عرق اوه سومالي عرق سيدنا ايدنك بلان سومالي اسكو لكي انا عرق بايكو سوصولا نيمان ايدان وليجين عرق او ايدان وليجين لدقاء عالمين او تببر قبا او ايدان او واحن كورو طبان خوف ايز ايو بوليا السيدة موقتي داي عرق كوسو بوليا انداك عرق بحيان ايه ايو سوصولا iyo askari kabad baaday qorshihii lagu qabtay gooj cade ilaa iyo aag oog oo ka sheekeyay Muuse Biixi Cabdi ee sida uu u dhawr jabiyay ciidamada Soomaaliland kanas ciidankii ciidan ma jiro yaan beenleed ku shakayn ciidankii waxba baa imaasha mid fadhax kun oo nin balala yahay qaar ma qabsi qaar dhintay qaar soolku dhan waxa waran waa mid kii ragga kii ka subaxsan oo subaxsay ilaahay bidaali maanta buu ku subaxsay waxa ciidanka sheegaysan sadan waxaan ka toqof dhameyn baa oog jooga kontan qof ma dhama ciidanka sheegaysan marka wadaasaga soo carar naftu haysaba mid kale wax weyn shacabu durbaanka iska daaya iyo oradkan maradasha online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa wararkii ugu dambeeyay madasha online mar walba ka dheeho dhinaca facebook ayaad naga soo raaci kartaa oo 8,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah sidoo kale baraha youtube-ka ayaad subscribe like iyo share ba nagu sameyn kartaa si wararkeena aad asxaabtaada ugu sii gudbiso wararka warbaahinta madaxa banaan ee madasha online ka soo gaaraya furmaha dagaalka waxay sheegayaan in aag oog maanta ay imaan doonaan wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tuuto xiran isla markaana halkaasi ka bilaabi doona abaabul dagaal oo xoogan oo ka dhana dadka reer SSC oo dhulkooda qabsaday xuduudoodana sugtay muddo toddobaad ayaa ka soo wareegatay maanta oo kale jimcihii horena waxaa lagu kala baxay inta badan furmihii dagaalka Colonel Muuse Biixi Cabdi oo maalinka ilaa maanta aan seexan ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu aad u danaynayo in uu qaato qorshe dagaal oo culus ciidamo kuwa la sheegay in dalaayadaha ay ku boodaan ayaana xilligan uu ku soo daabulay magaalada Oog oo saaran xuduuda dowladda Qaatumo iyadoo ciidamada Qaatumo ay feejignaan xoogan ku jiraan iminka wararkii ugu dambeeyay waxa ay tilmaamayaan daawadayaal in ciidamadaasi uu uga gol leeyahay Muuse Biixi Cabdi inuu dib ugu qabsado gooja cadde ilaa iyo laascaanood isagoo tilmaamay in harti ay meel walba isaga wacdeen sidaa daraadeedna reer Isaaq ay isaga filan yihiin cid kasta oo isaga ku soo xad gudubta haddaba Muuse tagitaankiisa muxuu soo kordhin karaa waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ma laga yaabaa mar kale in cagta la mariyo hubkoodana la qaato dhammaan ciidamada Soomaaliland dadka reer Soomaaliland intooda taageersan Muuse Biixi ayaa waxa ay soo bandhigayeen ciidamo boodboodaya oo ay yiraahdeen waa kuwii qabqaban lahaa harti ugaasyadooda iyo weliba siyaasiyiintooda ku lugta lahaa dagaalkii gooja cadde ee dhammaan dhulka SSC lagu qabtay sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamadani boodboodaya aad ay dadka uga yaabiyeen kadib markii la arkay iyagoo derbiye ka boodboodaya isla markaana meelo jiq ah galaya lana tilmaamay ciidamadii hore maxay uga duwan yihiin wallaahi wabillaahi wutallaahi quwad aydaan weligiin arag oonay soomaali arag sidaa idinka budlaan soomaali isku dagee aanay arag bay ku soo socdaan niman aydaan weligiin arag oo aydaan weligiin la dagaalamin oo tababar qaba oo aydaan oo waxan kuuri tobanka qof ay u boodayaan sida moogtay daayar kuu soo boodayaan indhaha kala soo baxayaan ayaan ku soo socdaa wiil tobanka qura nu sharriq waan arkaysan hadalka aan ku leeyahay ku qoro meel galaado wallahi u billahi u tallaahi inaad adigu nin si fiican waad la yaatay hadii ma tii yar yahay yar caruur yar ka joogo waad ga sheegsheegay ka kaxaysa meesha meel aan Soomaali aad ku nabad gelisatay arrin kulow soconaya u soconaya intaas aan ku leeyahay galaado Soomaali laan marka laga yimaado magaca Dirban ku socda adiga waxa kula socda daarood oo dhan baa kula socda mareexan baa kula socda ma jeerteen baa kula socda leyla kasta kula socda waxa kula socda ogaaday waxa kula socda wax alla wixii daarood sheeganaya magaca daarood baa kula socda meesha waxa ku soo socota hoog iyo ba meeshana dagaal baa jira imika way dhaaftay hadal iyo madfac baa la soo tuuray iyo toban baa dhintay iyo waxaasi waa calaacalun inaad eero wixii dhintay ilaahay hawl naxariisto dadka noolna inaad eer badbaado ma jirtay imika waxaan ku wax ma jiro dambe oo la iskula hadhaya waan ogahay nin qalbi wanaagsan baa tahay oo soomaali ka fikiraya laakiin taasi waa Soomaali horena way u day kala tagtay inaad ero waxa imika jooga ma jiro Soomaali hadda joogto la isku celinaya ma jirto meydkii waa la aastay dhinacan iyo dhinacaaba idinka laftigiina dad baa idinka dhintay wada aastateen anagu waan waasanay laakiin dee nin aan aarsan hooyadii baa la qadisay inaad maqashay mooyaane marka waa la soo socdaa
هوش ويسعون إيشا متجر تو واحد لا يتوكل تشوف سنة يا حتى والله شيء شيء يا والد قصص صعدة وقف كنيك الرج يهبين من صعدة قالته وانتو جوري جا يهبيني ما دو ما تور توردك صدق دي يشان يا فردم بو ويركوها مركز ويرسين نك الرج ما لين تعد بي ما ده قال كاس ديت براد بين هرف دي رجاس ويك ما لين تعد بالي أيال يسويري حتى أنا يهبين ما دغنو ما لين تالين سويري ما لين عد واحد واحد عيد وشيدان واحد جاسور شيدان يو واحد بالر كيسان مدافعي هورا نبخ بين غنزا قرادو أنك ويرا وده مدافعي هورا كسور دعي شرتي ما تدنا هسكا بحان إما كوي مقليا زوما هده بحان ما تدود هده دي ما تميشا يدن كتشوك تقرادو هو يعرور شوكان هده بچان سوي هستان ميرد دقال واحد حدقة يانو ما فهمين با واحد حدقة يان ما تي ما فهمين هده وطولنا كلباي المير بارد انتي وروح اللو بجو جديو إما كا أي جان سيستان انتا عانو روقان سكو دعين اني كبحان عرور تيب ما تدو رقي دقال لمي بغبغ دكاية تيك توك بغبغ دكاية فيسبوك نوريري ديوان لغو صوص داية ديو حالكي قري لهايين يا حيدا سيدون با لغو دول عرعرية كيما لحكا تريه متكلا لغا تريه مركا والله وبالله وطلاه قوة ايدان وليقين عرق اوني صومالي عرق اسكت ايدن كبودلان صومالي اسكو دكي انا عرق بايد كو صوص نيمان ايدان وليقين عرق او ايدان وليقين لدقا عالمين او تببر قبا او ايدان او واحن كور طبان كخوف ايز ايو بوديا سيدا موقتي داير كوسو بوديا انتها كالتو بحيان هذا بقى يضو حالدو اي حالكاسي تاغنت هاي ايا وحا موقاني ساين موس بيحي عبدي ماركالي ودقال اوهر سيديو سومالي لان دقال كان او داد بدن اي كدقين تلمامينا ان او سيهورين كرو حالد علوس اي اميكا اي وجه يان داد كرير سومالي لان او كن يجبي دقال كي اي قرشين ايين ان اي ديب ولوريغان قودة هامبا ديغان دو دا مدحوين موس بيحي عبدي ايا دور جير اوهر وحالوغو ايدي انو دبك كشي دا يو عيدا مدا isla markaana uu yahay shakhsi aan u naxeynin dhibaatooyinka soo gaari kara ciidamadiisa hadaba Somaliland xaaladeeda ayaa loo sahlaa jab culus ayaana ka soo gaaray ciidamada Somaliland dagaaladii ka dhacay toddobaad ka hor maanta oo kale furmihii dagaalka ee 7 kilometir u jiray magaalada Lascaanood waxaa laga qabtay maxaabiis aad u tiro badan halka sidoo kale maxaabiistaasi ay qayb ka yihiin saraakiishii hoggaaminaysay weerarkii 9kii bilood ee aanu ka soo gudubnay SNM ka geysanayeen galada las aanood kaasi oo lagu xusuuqay dad badan oo shacab ah hadaba wararka warbaahinta madasha online ay halkaasii ka helay sadaawadiyal waxa ay tilmaamayaan in Muuse Bihi Cabdi uu doonayo in dhulka la dhigo guud ahaan ba magaaloyinka SSC hadda iyo koona la soo bilaabo SSC laakiin SSC oo sida u dhisan oo qurux badan oo uu tilmaamay in Somaliland ay dhisatay aysan macquul ahayn in ay si tagnaato Muuse Bihi Cabdi ayaa toddobaadkii halkaasii ciidamada SSC ay joogeen waxa uu waday wada tashiix xoogan warbaahinta madasha online ayaa warar hoose oo soo gaaray waxay sheegayaan in korneel Muuse Bihi Cabdi uu dib u soo kiciyay odayaashii aadka u waayay loobay ee ciidamada Somaliland ku jiray sidoo kalena uu balanqaadiyo u sameeyay hadii ay dib ula wareegaan dhulka SSC isaga oo yiri waana la yaqaana beesha isaqayaanahay dagaalna weligeen nagalama adkaanin horey waana loo qiyaamay waxa ka dhacay Lascaanood iyo agagaarkeedana qiyaamo ay ahayd balse hadda ayaa la isbarnayaa waxaana ciidamada lagu soo daabulayo oog oo wata rasaas iyo hub aan sidaasi u buurneen aan la garaneen halka ay gaari karaan madasha online ayaad naga daawanaysaa daawade waan kaga madcelinayaa daawashada muuqaaladeena markasta email kasto aad joogtidna waan kaga madcelinayaa sida aad ula socoto wararkeena iyo barnaamijyadeena iminkaba hadii aadna weli na soo follow gareenin page-keena Facebook-ga ee madasha online na soo follow garey 38,000 oo qof ayaa halkaas saaxib nagula adiguna waxaan rajaynayaa in saaxibadaasi wanaagsan aad qayb nagula noqoto sidoo kale baraha internetka ayaa sidoo kale naga soo raaci karta xagga YouTube-ka oo wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ka heli karto madasha online waa warbaahin dhexdhexaad ah madaxa banaann oo ku soo tabinaysa xogaha xaqiiqda ku saleysan isla wararka Somaliland la xiriira wiil kamid ah dhalinyaradii askarta Somaliland ka tirsaneed ee goojacada ku jirtay qirtayna in uu dad badan si walakas ah u xasuuqayay 9kii bilood ee aynu ka soo gudubnay ayaa ka badbaaday dhacdadaasi wuxuuna ka sheekeynayaa sida uu naftiisa ula baxsaday sida loo qiyaamay ciidamada Somaliland iyo Muuse Bihi Cabdi inuu ka mas'uul ahaa wixii halkaasii ka dhacay wiilkan oo ilmada ay ka qubanayso ayaa sheegay in wixii halkaasii ka dhacay SSC aysan wax dambi ah ku lahayn laakiin ciidamada Somaliland shirqool uu u maleegay Muuse Bihi Cabdi aan shacabka reer Somaliland farinta lay garsiyo Muuse Bihi lay garsiyo waxaan ka mid ahay ciidankii qaranka ee joogay goocade waxaan ragii soo baxsaday waxaan jecelahay wax badan inaan dadkay u sheego ma fiicna in business ku la isku saabtamo oo fiicna in la iswaalo anuu waxaan ku soo baaday 13 darbaan ku jiray isbaalka oo magaalada Masashino
أنا في سو قارين رتك في الكهوة كبد بعدي الحمد لله وأنا هاي هالفرين بره بينا نقول بيو شعب كثير سمعنا أروح هذا لا هاي طلقة حدودك أشياء سن ترك بكو ترسم ماشي أنا ده هدولنا إن النفط ضغط جوتن قرنص عيلن كي عيلن مشرو يان بين لا تخش كان عيلن كي وخبا بأي ماشة نتفرط ده حكون أونين بلا لا إيه قار محق أفسي قار لنطيقة سوالك رون حوران وميت وميت كي رجع كي كصبح حسين وصبح حسي إلهو بتبالي ما أنت بكو صبح حسي ورت عيلن كشيء سن صدق وحن كنت قف لما ينبقى أوك جوا كنت قف مرة ما عيلن كشيء سن مركا وضع ساق سعر النفط هاي سواء and مد كلا وحين شعبه دربان إسكدا يأرد كم رون تاني الشيء بشان بين بالي نبي صيا عيلن مشرو أول ديني وهو كينين وغالبا بيس وكل قفته حاقو ده على مسويه مسد حين وحلاه قد كانت بين الشكر له وشكتي ملهم منهم له تتعقل لا قرنس وركا حلاه أنا مسد حان فرنت وحين فرنت حي قرشين سن ورد كبين كده وضد كان صعب وقرع عسيب ما أنت وش مهسيب وحان أخويا قرشو dad kana bent u sheegisid musaddexu kada runta aan soo sheegno aan dadkeenii wakaal la yim asartini dadkan soo ururisina de wallahi waa nagu sacarna sawn waxina hela waa nagu sacarna naku waxa weeyaan aanu askarada mu dunyada noqdo aan naftaydi baa magana sadaqin qir gashay waxa hor jabay iga helay maasha ninku jabkiisa weyn qurta mana dunyo mid qofta cid ma hirsan la inay ku dhacdo wallahi waxaan ogahay hadii ay dibdu u dhacdo ana ma istaan wax samayn rakan ina xuu cilin أول بدأناه من قاعرين وحام بس كمان يكبرون نجف ربطي وأنا بقى بصيح اللي هو رامي قصي عي مركب فرينتي قاسي مسد حوضات كهوال شعب كانوا حلاه وريان بين ندي شيء